عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارتنا داوتاي إذ لهانتينا مل ولبو دنودة كجوكتان كلان وعنا ونكسان كنو سودو واذا ورقة كالسان تي في وحسو التوس دنكاقي مانيا حارنتو تي في قو كل إيها مقالة دا مقدشو أنيقو نشاد آدن داهير إذ لسعو تيهنيا قوضا بدأت كو داوان دونتان تو هودو كجرانا وحا كاميدا عدوانا دو قراها شعب كبارلا من كفدرال كصوماليا أيا مانتو دوت كيشي هند شرعيات كاشر كدها جنعسي كدل كصوماليا shirweyno looga hadlay badqabka fikirka iyo la dagaalanka xaq jirnimada ayaa maanta waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland ayaa abaalmarinno kala duwan waxa ay gudoonsiisay ciyaartoy kaalmaha hore ka galay tartan maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Hargeysa danjiraha dawladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa la kulmay madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka Soomaaliland ayaa ka hadlay xaaladda biyo la'aaneed iyo roob yari ka jirta Soomaaliland magaalada Badhan waxaa ka furmay shir dadka deegaanka iyo qurba joogta waxaana laga tashanayaa danaha bulshada deegaanka gobolka Sanaag akhbaaraadka dibadana waxaa ka mid ah qaraabada ninkii looga shakiyay weerarada Sri Lanka oo la laayay qodobada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay dood adag ka yeesheen in sharciyadka shirkadaha ganacsiga dalka Soomaaliya xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kulankoodi caadiga ah oo ay maanta lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaas oo sabtida todobaadkan ka baaqday kulanka uu shir gudoomiye gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa soo xaadiray 148 mudane xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxay dood ka yeesheen ajendaha akhrinta labaad ee sharciyadka shirkadaha ganacsiga Soomaaliya wareenaya waxa kulanka furay gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan waxa uuna sheegay in hindi sharciyadkani horey loo qaybiyay isla markaana maanta uu marayo akhrintiisii labaad xildhibaanada waxaan u sheegaynaa kooranka inay ilaaliyaan maadaama waqtiga uu sii socda waa la socotaan kalfadhigan markuu furmay ilaa hadda shaqada la qabtay waa shaqa kooban marka waxaan adkeynaynaa in xildhibaanada kooranka mar walba soo buuxiyaan si shaqada isaga dhammaystirno aad iyo aad u mahadsan tihiin haddana waxaan u yeerayaa gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ganacsiga iyo warshadaha si halkani uu nooga akhriyo sharcigii ay wax ka soo bedeleen hadday wax ku dareen haddii tahay xildhibaan maxamuud beenebeene ayaa xildhibaanada u soo jeediyey warbixinta sharciyeedka shirkadaha ganacsiga guddiga wuxuu yeeshay fadhi howleedyo badan oo uu qodob uga eegayay qabyo qoraalkii iyagoo ay la jiraan dhammaan khubaradii iyo xeelaariyaashii sharciga guddiga waxay safar aqoon kororsi ah u aadeen caasimadda Nairobi ee dalka Kenya 7 March 2018 iyagoo halkaas kula soo kulmay khubaradii sharciga horaantii hore soo diyaariyey khubaradii kooda sharciga markii la dejinayay nagala shaqaynayay baa Nairobi bays ku lahaa guddiga oo dhammaystiran oon xubno ka maqneyn baan xagga isugu tagnay si nidaamkii diyaarinta sharciga uu soo maray loogu sharaxo guddiga wuxuu la tashiyo ballaaran iyo dhegaysi dadweyne la sameeyey dhammaan qaybaha bulshada ee uu sharcigani saameynta tooska ah ku lahaa sida rugta ganacsiga oo nagala shaqaysay kulamadaas ganacsatada aan kula kulmaynay ayagoo weliba qaatay maalmo 7 maalmood oo ayaga iyo khubaradooda ayagana talabixin wixii ah aynu ka faa'iidnay dhanka kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay ka doodeen ajendaha waxayna su'aalo weydiiyeen guddiga wasaaradda markay ganacsiga ku siiso shati waxaa ku qoran 12 bilood kadib inaa haddana cusboonaysiin u soo laabato oo sanad walba aa ku soo laabato ama wasaaradda arrimaha gudaha haato ama wasaaradda ganacsiga ha haato ama wasaaradda kalluumeysiga haato shatiyada ay bixiyaan ama shahaadooyinka ay bixiyaan oo dhan kulligood waxaa ku qoran 1 sano caalamka meelay ka jirto anigu ma arag kenyada nagu dhegan maalinkaas samaysato yaa ku kala tegaysaan haddaa wax cusboonaysiinayso deganaashii hadda aan ka hadlaynay lacagtii lagu lahaa bangiga ma taala waxaasaa sano walba lagaa xaqiijinayaa inay lacagtii weli lacag ku taala bangiga
إن الشرعي كله هذا هيدلك وقف ما له رعاه لا أتهي لكن شهادة الإنسان ده والبلاغ له قاعده وحي أي عبرين إسا أما أي إن يتجب كنا قن إسا دلنا يرى ده إن الجامعة ده كسب بحي أو أولي شقة هي سنين وهلي كرشم بقول الدولار أما سدح بقول الدولار ولي بين لقى يرى يعني جعلان لها ودمنا جت نسم باب العق أنت لاق لقى قاعد وحصوا أنت أنت العقت أنت العقت واقعها لي مشكلة ترى مثلا وزارة الدولار أمريكا تفيد هذا واحد جناح سبيرة كيش غير يصير العقد بكاقة ليس ليس بيرتا وزارة الجناح سو ليس بيرتا وزارة دي محل هذا فيشن كأما كلو ليس ولا واحد ربتا ليس بيرتا هذا واحد صورنا إنه وزارة الجناح سوي ما كان واحد قبى إن لو كوا وزارة الجناح سو في ذا عقده ليس ما لو كوا لكن وزارة ها وحي فرسما على الوضع يعني مثلا هذا شركات شيني سبا واحد نسي اللي يسمو واحد بحسي وزارة الجناسية واحد وزارة واحد بحسي كلو ميسجا واحد لا يعمله وهذا ربي يسند الشركات دوي أنا قلت يا سيد كتير بيراعي ولا هي ناجر أنا سالسك هل مليون يكنتم بعلى قاعدة لعبت أنا ممكن نسكت ضرب وحاول دي خبرة وزارة ده ما أي شركة لها سبعين كران بقول مليون بعبدي بس سبعين كتالا أدون كمل هالمليون لو قرط بقول مليون ما أنا عارفه عالم خو مل مل هالمليون أنا بقول مليون وقعتي يعني ومشكلة لها أنها هيستا نشاهد هذا ظاهر كارسن تي في مقدشة وزارة ده اللي يرضى عيارها سومالي لان أيا أبال مرينك كل دوان وحاي قدون سيسي ciyaartoy kaalmo hore ka galay tartan maalmi la soo dhaafay ka socday magaalada Hargeysa ee Soomaaliland Axmed Daawud ayaa warbixintaas magaalada Hargeysa naga soo diray tartanka orodka 10 km ee degmooyinka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa maalinkii shalay ahaa la soo gabagabeeyay waxaana faahfaahin ka kala bixiyay ahmiyadda uu tartanku u leeyahay dhalinyarada agaasimayaasha guud ee wasaaradda qaybaha kala duwan iyo barasaabka gobolka Maroodijeex iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland in intii aan joognay waxa aan daasinay meel fiican in dhalinyaradu wax leeyahay inay xaq ka sii wadaan oo dadaalkooda xaq ka sii wadaan insha Allah ta'ala tartanay ka badan oo wadana waxaan doonaynaa ka xidhan ahaan inaan sameyno naadiyada heerka koobaad oo maanta day waxa naadiyada aan u sameyno dhawaan insha Allah ta'ala tartan gaadin aan bilaabi doono in tartankooda qaban doono marka insha Allah ta'ala waxaan leeyahay dhalinyarada inay kor u qaadaan meeladooda orodka ayna toobad ka sameeyaan ayna xaq ka sii wadaan insha Allah ta'ala aduuna dadaalka xaq ka sii wada doonaa sportigu wuxuu kamid yahay waxyaabaha runtii laf dhabarta u ah dhalinyarada dhalinyaradu waa mujtamac ugu badan dalkeena waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo in tababaro iyo sport joogto ay helaan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo hoggaaminaya wasiirku iyo agaasimaha guud iyo hawlwadanada kale ee wasaaradda runtii dadaalka ay wadaan iyo horumarinta dhalinyarada iyo dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin waxaan iyagana u mahadnaqayaa shirkadda Takaful oo orodkan 8 degmo ee gobolka Maroodijeex caasimadda Hargeysa markii labaad qabatay oo ay ka qayb galeen 130 ordayahan runtii shirkadaana waan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay shirkadaha kale ee reer Soomaaliland ha ku daydaan oo runtii dhalinyarada waxay u baahan tahay in garoomada loo dayactiro waxay u baahan tahay in sportiga lagu dhiirigeliyo dadka orodka daday tahay kubadaha kala duwan ee kolayga iyo baashidka shirkaduhu ha ku daydaan shirkada Takaful runtii shirkada kale ka qayb galana way jiraan dhamaan oo uga mahadnaqaynaa inta ka qayb qaadatay dhiirigelinta joogna gabagabadii orodkii shirkada la qabtay waxa ka qayb galay 130 inaan aad iyo aad u wanaagsanayn dhamaantood waan wada mahadnaqayaa inay si taabiyeen naftoodii waxaa ka qayb galay nin yar oo leh carfaad oo xagga dambe jooga halka ka muuqan maayo mara laakiin si gaar ah saxaafad uga qabanaysa ayaa ba carfaad ugu magayaa isagoo insha Allah orodyahanada waaweyn ee Soomaaliland mar noqon doona insha Allah inuu noqon doono mustaqbalka waynu rajaynaynaa dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin sidii qurux badnayd uga qayb gasheen wanka youtube iyo triga iyo intaas waa calaf tareen ugu ku jiro laakiin calaf uu baa ka muhiima intiina heshay intiina kaleensa idina baraktis garaysaan orodka waxa lagu leenahay rajo badan hadduna hayo reer Soomaaliland orodyahanno badan oo horna way naga dhasheen kuwo badan oo waynu sugeynaa waxaan doonaa sanadka orodka inaanu aad u dheerigelino intaynu wadno wada karnaan wadno
si ay noogu soo baxaan orodyahano la mid a orodyahanadeenoo hore ishaara karaa inuu moy faarax iyo caalamka de laga yaqaan inay inoo soo baxaan insha allah. Waxaanu halkan mahad uga naqa gaara uga naqayaa shirkadan ka soo qayb gashay takaful. Gabagabadiina waxaa abaalmarina la kala guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guulaysatay kaalmihii hore, waxaana kala ahaayeen xamse haywe aadan, waxa uu ka socday degmada axmed dhagax, laba cabdiraxmaan maxamed muuse, waxa uusna ka socday degmada koodbuur, cabdifataax axmed xasan, waxa uu ka socday degmada gacan libaax, fa-aad siciid cali, waxa uusna ka socday degmada gacan libaax, cabdalla ismaaciil xasan waxa uu ka socday degmada koodbuur. Geesta kale waxaa halkaas isna abaalmarin lagu guddoonsiiyey carafaad cabdilaahi cabdi oo ahaa wiilka ugu da-da yar lee tartamayaasha, kaasoo isna ku guulaystay kaalima hore kana socday degmada axmed dhagax. Axmed Midnimo, KSN TV, Hargeysa. Shirweyne looga hadlayay badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nasdex Cabdiqaadir ayaa warkaas inoo faahfaahinaysa. Shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada ayaa maanta waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Waxaa shirkan soo qabanqaabisay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyagoo ay maalgeliyeen ururka iskaashiga Islaamka. Waxaa shirkan ka qayb galay 12 wakiilo dowladeed oo xubno ka ah ururka, 30 caalim oo ka socda wadamada Islaamka, 12 ka mid ah culimada iyo aqoonyahanno Soomaaliyeed. Wasiirka Dowladda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Qeyr ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay isagoo ka warbixiyay ujeedada shirkan. Maanta waxaan ku qabannay magaalada Muqdisho shir caalami ah oo ka soo qaybgaleen dowlado badan oo ku bahoobay ururka Islaamka. Shirkaasna waxaa looga hadlayay badqabka iyo fikirka xagjirka iyo sidii looga hortagi lahaa. Shirkan waa shirka ugu muhiimsanaa oo Soomaaliya ay ku qabato waddanka gudihiisa, taasna waxay ku tusaysaa in heykalka dowladnimada Soomaaliya uu dib u soo noqonayo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo wasaarada kale oo ka mid ah wasaaradda Awqaafka, xabiiska ra-iisul wasaaraha, iyo hay-ado badan oo ka shaqeeya hay-adaha amniga iyo soo dhaweynta ayaa nagala qayb galay shirkaas. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaadatay ururka Islaamka oo nala jooga, nala qabanqaabiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan dhallinyarada nagala shaqeysay qabanqaabinta iyo soo dhaweynta oo dhinac walba nagala qayb qaadatay. Shirkan Soomaaliya wuxuu muhiim ugu yahay maadaama Soomaaliya ay kula jirto dagaal ba-an cudurro argagixiso caalami ah. Waxaan rabnay inaan tusno oon ku ifinno tooshka in fikirkan xagjirka uusan ahayn mid maxalli ama mid ku kooban Soomaaliya, oo uu yahay mid caalami ah. Wadamada badan oo halkan ka soo qaybgalayna ay ka muujiyeen fikradahooda sidii loogu hortagi lahaa fikirkaas. Waxaa kaloo halkan ku casuumnay oo fara badan nagala qayb qaadanaya culimmo Soomaaliyeed oo u timid shirkii culimmada. Waxaa kaloo nala jooga halkan oon shirka ku casuumnay iyagana waxgarad Soomaaliyeed, aqoonyahan Soomaaliyeed oo ka yimid dacallada dunida oo dhan. Dadkaasoo dhan ayaa waxaan rabnaa inaan laisu keeno sidii loogu hortagi lahaa fikirkaas xagjirka ah. Shirka waxaa si rasmi ah noogu furay maanta nagu marti noogu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo khudbad qiimo leh ka jeediyey shirka. Waxaana rabaa in aan u mahadcelino dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo shirkan qaybna ka qaatay. Ugu dambeyn waxaa shirka furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Haddaba fikirka xagjirka ahi waa uu ku cusub yahay taariikhda Soomaalida. Ilaa waxaan xasuustaa 2006 kulligeen ba wada xasuusanaa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo isqarxiya aynu aragno ama shaashadaha ka daawanno. Marka waa aragti inagu cusub oo lasoo waariday oo lasoo dhoofiyey oo laynuu soo dhoofiyey oo aynaan taariikh ab iyo isirtoona u lahayn. Diinta Islaamku waa dhexdhexaad, qur-aankay ku xusan tahay haddaa laga hadlay, wakadaalika jacalnaakum ummatan wasada, ummad dhexdhexaada aan xagjir ku lahayn shaqo. Marka in dhexdhexaadnimada, in isudulqaadashada, in iswada noolaanshaha, in amniga intaba ay innagana dan inoo tahay, ummadaha adduunkana dad u tahay, diimahana dan u wada tahay, waa wax aynu ka dhareegsannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikirka xagjirka ah ee lasoo waariday lagu beeray waxaa sabab wax dhowrshay ka faa'iidaysiga burburkii dowladda Soomaaliya iyo shaqola-aanta iyo dhibaatooyinka jira inay u suurto gasho inay fursad u helaan inay ka duufsadaan waddadiina ka leexiyaan. Waxaa markaa inoo wada taalla inaynu la jihaadno aragtida qaldan oo aynu ka soo horjeedsanno
kulana dagaalano fikr oo aynu fidno oo la wadaagno dadkeena aragtida saxa ah ee islaamka ee aynu taariikhda iyaabka iyo isirka u lahayn maxay tahay maxay doonayaan hadafkay rabaan inay dhiig daadiyaan inay qarax sameeyaan inay dad laayaan hadafkay ka rabaan maxay tahay maxaa uga soo baxaya hadday ummadu u halganta jiritaan wax alla wax nimankaa uga soo baxaya ma jirto aan ahayn in fawdo iyo amni darro la abuuro waxaan aaminsanahay khubarada isu timid ee muslimiinta adduunka ah wadamada islaamka ee walaalahanahay ah madax iyo khubaro kaleba leh culimaadiinka soomaaliyeed haddii aad fikirka iyo ra'yiga isku biirisaan labadan xisho inay noo soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah oo ka turjumaya sida aynu ula dagaalami karno fikirka xag jirka ah iyo sida aynu uga badbaadin karno dhallinyaradeena waxaa maanta inoo muuqata in soomaaliya dib isu taagayso amni lagu kalsoon yahayna ka dhalanayo in maanta lagu qabto shirweynaha islaamka adduunka laysugu yimaadax magaalada xamar soomaaliya ay ka dhacdo waxay ka turjumaysaa amniga inuu dib isoo noqonayo nabadgelyadu sii adkaanayso dowladnimadu sii adkaanayso soomaaliyana xubintii firfircoon ee ahayd ee ay dunida ka ahayd ay kusoo noqonayso soomaaliya waxay ka mid ahayd aasaasayaashii OIC xubin firfircoonna intaasoo dhan ay ka ahayd nabadda soomaaliya waa nabadda adduunka nabadda soomaaliya waa nabadda muslimiinta adduunka waxaan doonayaa inaan mahad celiyo dhammaan ururka islaamka wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda diinta iyo awqaafta xafiiska ra-iisul wasaaraha marti sharafta kale iyo safiirada kasoo safray dalka dibaddiisa ee shirweynahan kasoo qayb galay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay inuu qabsoomo shirweynahani aada baan idinku mahad celinayaa idinkuna ammaanaya taageerada iyo walaaltinimada mar walba aad nala barbar taagan tihiin waa mahadsan tihiin shirkuna si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirkan looga hadlayo badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada waxa uu magaalada muqdisho ka socon doonaa muddo 2 maalmood ah nasteex cabdulqaadir xasan tv ga caalamiga kalsan magaalada muqdisho golaha wakiilada ee somaliland ayaa maanta cod gacantaaga ku ansixiyey xeerka nidaamka garsoorka ee somaliland kalfadhigan golaha wakiiladana waxaa goobjoog ka ahaa 24 xildhibaan ugu horeyn xogayaha guud ee golaha wakiilada cabdirasaaq saciid ayaanle ayaa xildhibaanadu sharaxay ujeedooyinka xeerkan qaybta koowaad magaca xeerka xeerkan waxaa lagu magacaabayaa xeerka nidaamka garsoorka jamhuuriyadda somaliland dalka somaliland wuxuu leeyahay hay-ado garsoor oo loo igmaday arrimaha garsoorka farqada labaad iyadoo la dhowrayo mabaadiida is-ilaalinta iyo is-dheelitirka hay-adaha qaranka check and balance hay-adaha garsoorku waa wax ka soocan waxaa kale ee qaranka ee xeldejinta iyo fulinta taasoo howlaheeda iyo waajibaadkeeda shaqo u gudanaysa sida madax bannaan oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u degsan dalka hay-adaha garsoorku waxay ka kooban tahay maxkamadaha iyo xeerilaalinta qodobka afraad baashe maxamed faarax gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa xildhibaanada u soo jeediyey inay cod u qaadaan xeerka nidaamka garsoorka waxaana xeerkan ansixintiisa u codeeyey 35 xildhibaan halka 6 xildhibaanna ay ka aamuseen sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha golaha wakiilada baashe maxamed faarax
كوب إلى خالد بوشاوي كلسل تي في هرجيسا midow gudhaqdhaqaaqa dimuqraadiga Soomaaliland ayaa kulan ballaaran waxa ay ku qabteen magaalada Sheffield ee ariga dalkaasi Ingiriiska maxamed GB ayaa warbixintaas inoo faahfaahinaya bulsho waxa ku tamarisa tashigeeda qaataan ama ay tixgeliya tilmaansadaan wixii tagay ta taagan tusmaystaan tan imo dhigtaan talagalkeedii tubtooda u qaadaan tiihalka reebaan la tartamaan adduunyada marka ay istixgeliyaan tihunkana reebaan iska dhaafaan tawaawaca ku tartamaan wixii dhaba tubta toosan qaadaan ka tashadaan cadaawaha toogani ku toosaan taliyo ula yeeshaan markay tala mideeyaan dhaqanada kale ay gisatin isku leeyihin caanka waxa ka mid a dadka inay bahdilaan inay kuwa ugu sharaftay karaamada badan hodka shacbiga hodka lagu jirjiido waxyaaba badan oo faacsan waa lafahan dayinkaan taa magalaysa soo arkay ama aan garanayo ayaa ayaamahan daba dhacay maalintas waxaa maqlaysiin nin mawaadina oo bfisi hoogla inay qaaday muxuu ka duwantay taayatii nidaamkiisi aad mahay waa taqaanaan meesha la tago u taga salaadintayadii la xaajooda saami qaybsi keena balreer dalma saami qaybsi lahayn oo 500 la siiyey ka war wasiirna aan haysan koodina la yiri waa tuug marka ciidamadaasna ha nagala dulqaado waxa loo sameynaya waxaas oo dhan waxaweye nimankan waxaa loo siiyey lacagta inay wax argushaan waa guddi colaadeed raba dadka inay isku diraan ka dhex shaqeeyaan soo baxa gurisu bedeshaan umalayn waa sheekadii hadda yarkii uu lahaayey ilaaha baladu ku dhaashay caqan wa sharcan dhaqan soomaaliyeed iyo diin islaam toona miyay weligeed ina soo martay waqtigii siyaad barreera ku dhaho ruux dumar ah oo umur ah oo hooyo ah oo weliba qaran oo beer la-ad joogta in saraakiil isugu jirta milatari iyo booliis intay jirdilaan uu qorso kaara intuu ku hayo bartaana baasoorka ka hayo beeraaluhu makhaatir isuu fogeeyaan waa taa waa ruux dumara waa hooyo waa umur way qaran tahay beer ilaa way joogtaa dircshiidii cabaadi waxay seetaa xijaab cabdilmaad muuse coldoona waxa isaga ay noqdeen taarget inay ka dhigtaan xariga waxa u dheer jibdil nabaro axadaraa loo geystay la garaacay isaga weliba ta garan mayno waxa isaga de malaha macdan gaara ku aasan laga qodiya waxaan maqli jiray hees tiraaha cudurka kaa gala fardaha dini ugu guba dabeer dooda lama gaarayo innagu waxaynu ka hadlaynaa uun reerna maaha cid kalena maaha waa maamulka iyo nidaamka Soomaaliland rageeyey ee ragaadiyey ee adhexda jabiyey ayaynu rabnaa in la helo u nabada yeesho simba golaha haltoorka garxajisa la yidhahda baa laga qabtay nama goor golaha qofkii furay anigu ahaa qofkii magaca u bixiyaanu ahaa qofkii ay kula jireen anu ahaa golaha haltoorka meel may tegin wax may googoynin inankana gabay buu ololihii wadani tiriyey agwaanbaashe cabdiqaadirna maxamed cali bay moodana soo noolaaday magaca wadanina waa lagu sii cadaadiyo waa lagu xulay haddaba waxa weeyaan soomaalilan la wada leeyahay haddii la waayo muuse biixi inaanu keligii haysanaynin ee dumarka iyo caruurta ay ku kacayaan hadduu raggii foororiyey rag cadaalada waaye sida cawsha kale horaan loo yiri haddana waxaan u yeedhayaa halkana aanu shahaado ku guddoonsiin doonaa liibaan samataris alcadaala waxa weeyaan
وحشهالين قدوم السينية قدوميها ميدو قد دقاقة سومالي لان دموراجية سومالي لان مدونة محمد عبد الله عيسى هذا هو الشهيد دولمو استغاو وتا حق الهي بو كايمانيا و بربريا دولمو سورغل ما هموسو حقو غوين امدن دلكودا كبربرين انت كتاغيريسا انت كتاغيريسا وحا ان ايدن ليه حتى عيدن تري يا حتى سياسيين تري يا حتى قبائل تري حتى بلغيره تري هذا عدي تاجيري صدومي جنوعا والله وحمدي كبارنا يا إنا إلهي أقولين وحي بقولنا يا إلهي لكينا يا سورة قلنا معها هكل قائنا هريره إن أجا تاريخ ذاتوك آخرية دومي جن مصعنا يا هلا بتشوف يوم هذا أنا ولا وحمد أنا دقائق أسمعيني إن آلو استريو شابنو كوكايلنو سيدي مليويري هادا دولم عرفتك عنك هذا كبدل هادا كبدل كروي انا عدك هذا هادا عدك هذا وحكيك قبل كروي انا اللي يدكنا دنجرها دولو دمرايكا كوفا ليا صوماليا ايا كلما وحا ولقاتي مامولك هيرشابيلي محمد يولك ايا وربحين تاسي انا ففاهينيا danjiraha mareekanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Tamamuta ayaa shalay la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheikh Usmaan Barre inta kulanka uu socday waxa ay labada dhinac uga wada hadleen dhinacyada amniga taageerista mareekanka ee Hirshabeelle iyo horumarinta deegaankaasi sidoo kale waxa ay ka wada hadleen danjiraha mareekanka ee Soomaaliya iyo saddexda masuul ugu sareeyso maamulka Hirshabeelle horumarinta wax soo saarka beeraha gaar ahaan dalagyada briiska sisinta looska dhirigelinta wax soo saarka guud ahaaneed ee maamulka Hirshabeelle madaxweyne Waare ayaa danjiray Tamamuta ka dalbaday in uu kaalin wanaagsan ka qaato sidii mashaariic shaqo abuur ah loogu sameyn lahaa dhalinyarada shaqo la'aanta ku haysta deegaanada Hirshabeelle ambassador Tamamuta ayaa dhawaan magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynayaasha Jubaland Puntland iyo Galmudug oo ay kala hadleen kaalmada Soomaaliya oo dawladda federaalka Soomaaliya loo soo mariyo iyo codsiyo gaar ah oo ay u dirsadeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo waxa ay ka wadaan deegaanka ka tirsan gobolada Shabeelooyinka Sharmaaka Maxamuud Xuseen ayaa warbixintaasi ino faahfaahinaya wararka aynu ka helayno gobolada Shabeelooyinka gaar ahaan gobolka Shabeelada Hoose ayaa ku waramay in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ku amisom in dhaqaaqii ciidan ay ka wadaan deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose meelaha ciidamadu dhaqaaqadu ay ka wadaan waxa kamida deegaanka hoosega degmada Baraawe ee gobolka Shabeelada Hoose iyo sidoo kale magaalada Markay xarunta gobolkaasi ciidamada dhaqaaqyada wada ayaa doonaya inay furaan wadooyinka soo gala degmooyinkaasi oo shabaab ku ay go'doomiyeen maamulka magaalada Markay ayaa maalmihii la soo dhaafay dadaal waxay ugu jireen sidoo lagu furi lahaa wadada ka timaada janaalo oo la sheegay in ala shabaab ay ka celinayaan gaadiidka halkaas ka imaanaya ay doonayeen gudaha u galaan magaalada Marko dhinaca kala deegaanada Sabiib iyo Caanoola ayaa ka mid ah meelaha ciidamada dawladdu dhaqaaqyada ay ka wadaan iyadoona halkaas horaan ay la wareegeen ciidamada Commandoska Soomaaliya way weelinayaan ciidamada 14ka Oktoobar ciidanka dhaqaaqyada wada ayaa waxay isku dayayaan in ala shabaab ay ka saaraan deegaanada gacanta ay ku hayaan ee hoostaga degmooyin ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose
dhinaca kale waxaa jira dhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya gobolka shabeellada dhexe deegaano hoostaga degmada mahadda iyo magaalada jowhar ayaa ka mid a meelaha ciidamadu dhaqdhaqaaqyadu ay ka wadaan iyo sidoo kale duleedka degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe dowladda federaalka soomaaliya ayaa wada dadaalo ay ku doonayso sida al-shabaab loogu saari karo labada gobol ee shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe iyadoona dhinaca kale la diyaarinayay ciidamo ka tirsan kuwa amisom oo ka qayb qaadan kara guluf dagaal oo la sheegay in la qorsheynayo in lagu qaado intaan la gaarin bisha barakeysan ee ramadaan deegaanada shabaabku gacanta ay ku hayaan maadaama la rumaysan yahay in shabaabka bisha ramadaan ay weerarada ugu badan ka geystaan gobollada dalka iyo sidoo kale magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya muddo badan oo u xidhnaa garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee kasoo degaan ee magaalada buurama ayaa waxaa maanta uu helay rajo ku xidhan dowladda hoose ee magaalada buurama oo arrintaasi ka gidgidatay isla markaasina diyaarisay qorshe ay dib ugu furayso garoonka diyaaradaha ee magaalada buurama waxaana munaasibadan maanta dib loogu dhagax dhigayay sidii uu furmi lahaa garoonka diyaaradaha ee buurama kasoo qayb galay barasaaba gobolka awdal mas-uuliyiinta hay-adda duulista isgobolkan awdal qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada buurama waxaana halkaasi arkay iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo waxaana qaarkood hadalladooda ka mid ahaa waxay noo bilaabmi doontaa hawshii garoonkan wax lagaga qabanayey ahaa dhismaha garoonka insha allah waxaan rajaynayaa inay hawshaasi guuli noogu dhammaato waxaan anagu idin ballan qaadaynaa furitaankaad wax shaqaynaysaan inaan anaguna shaqaalo jajaban oo hawsha soo dhaweynta ku fiican wax badanaanu ka qabanno maanta si waxaan u ambaryanayaa barashaabka iyo meeyerka oo taariikh ku xusan oo maanta hawshan qabanqaabiyey in waxaa laga qabto waxaan rajaynayaa maanta oo aan dhammaanteen rajaynaynaa inuu hirgalo hamigii qof kasta oo ree awdali uu rabo inuu airborkaasi la dhiso waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada barasaabka gobolka oo noqon doona dad taariikhdu ay xusto annaguna haddaanu qurbajoognahay waxaan idiin sheegaynaa idin garab taagannahay oo aan wixii kaalmayn geysanayno aan insha allah idin soo anagu asarda ahaan roolka aan ku yeelanayno wuxuu noqonayaa wixii farsamo ah iyo wixii qalababa inaanu kaga qayb galno waxaan rajaynaynaa annagu intii aanu diiwaangelinay ee uu xad iyo dhul lahaa garoonkaasi ee la diiwaangeliyey in sideeda loo ilaaliyo wasaaraduna roolka ay ku leedahay ay ka gudato waxaa kaloonu wasaarad ahaan rajaynaynaa dhammaan injineerada wasaaradda hawlaha wixii hawl iyo shaqo looga baahdo inay la garab taagan yihiin shaqada ka bilaabmaysa maxaan ku dhahday garoonka ree buurama labada xanuun ee ugu weyn ee maanta hayaa waxa weeye ee ay u baahan yihiin in laga daweeyaa waddada jabuuti iyo buurama isku xidhaysa iyo airbodka meer airbodkii waanu bilownay maanta haddii aad odhan jirteen dawladda hoose cashuurun bay gurtaa wuxun bay cuntaa lacagtii baanu gelinaya hadda taasi markhaati ka ahaada gurbajooga mid baan faraynaa waxaan leenahay maanta dhaqaalaha gacantiina wixii ku jira kolley waa kuma wada jirtay anaguna in baan haynaay wixii gacantiina ku jira inaad u hurtaan dalkiina laga doonaya tan maanta waxaan ugu dhiiranayaa dee dowladdii hoose iyo qalabkeennii iyo wixiinni baa diyaar oo leh maanta annagaa wax qabanaynoo bilaabayna waa wax lagu dhiiran karo mid kalena waa lagu dhiiranayaayo shirkadii diyaaradaana qaar baa maanta inoo diyaaro le aan ka soo degno diyaaradda waxaanu keenaynaa halkan airbodkii ma balnaa oo jabuuti uga horeysa airbodkii ma balnaa yahay taasina waa mid labaadoo lagu dhiirada si kastaba ha ahaatee garoonka diyaaradaha ee magaalada buurama waxa uu saaxiib la noqday xidhnaasho muddo badan oo albaabada u xidhnaayeen waxa uu ehel u noqday in kolba dowladda timaada ee talada dalka qabata ay ku faanto in ay dhagax dhigto isla markaasina dadka tusta rajo ay dadka kaga kasbanayaan taageerada kala duwan ee ay rabaan waxaase laga dhur sugayaa dhagax dhigga iyo hawshan maanta laga bilaabayo garoonka diyaaradaha ee magaalada buurama qaabka ay u dhaqaaqi doonto maxamed cabdillaahi dabshid karsan tv magaalada buurama wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka somalilan ayaa ka hadlay xaaladda biyo la-aaneed iyo sidoo kale roobyari ka jirta gudaha somalilan iid maxamuud ayaa warbixintaasi inoo soo diray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha somalilan saleebaan cali koore oo maanta qaybo warbaahinta ka mida kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda biyo la-aaneed ee hadda ka jirta somalilan iyadoo gobollada bariga iyo galbeedka si weyn looga dareemayay biyo yaraan kadib markii roobabkii gu'u ay waqhtigoodii dib uga dhaceen biyo la-aantuna runtii
qodobka guud ee dalkani oo hadda meel kasta arintaas way ka jirtaa waana laga runtii weyn jirtaa biyo la'aantu baqdin laga qabo haday tahay xagga beeraha haday tahay xagga xoolaha iyo haday tahay xagga dadkaba isbeddelka cimilada ee caalamka taabtay Soomaaliland si la mid ah ayay u taabtay marka guud ahaan roobkii way yaraadeen waqtigii la filayay madiin taasi dalka waxay ku keentay runtii xoogaa dhibaato ah dadkuna abaarta aanu bari baan dhowaanka imid ama dhowr casho ka hor guud ahaan bariga dhulka barigu xooluhu way fiicnaayeen abaartuna way jirtaa inkastoo hoglo hoglo ka da-een xagga hawdku hadda ladan yahay laakiin weli abaarti way jirtaa waa taagantahay meelo badan laakiin xooluhu sida abaarta u jirta xooluhu uma liiteen dadkuna weli runtii kama muuqato nafaqo darro laakiin dhammaan dadku waa abaarihii hore baan weli laga soo kaban sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay inay sameyn doonaan biyo xidheen lagu kaydiyo biyaha qulqulaya ee roobka waanu jiray qorshayaal way jiraan haddaba bilow qaarkood yihiin meelo badan awoodda dowladdu iyo miisaaniyadda dowladdu sida aad og tihiin awood uma leh ay dalka oo dhan ku caamimto mar laakiin marba meel baanu dooranaa haddaanu afar mashruuc sanadkiiaba shan mashruuc miisaaniyadda lagu kabay ee laga helo marba meel baanu dooranaa sida ay u kala daran yihiin inaanu dhaam ka samayno inaanu ceel ka samayno laakiin wax dalka wada caamimaya maaha waa meelaha brioritiga hay-adaha qudhooda waanu kala shaqaynaa iyaga qudhoodana waa ku jirnaa laakiin baahidii biyaha ee guud ahaan dalka from low yacdo ilaa ceelaya taagnayd ayaa runtii baahi badana oo dadka oo dhan taabatay marka ceed waliba waxay doonaysaa ama ka hadlaysaa biyaha xaqna waa u leeyihiin laakiin wixii awood oo aanu u leenahay si hagar la-aana ayaanu ugu shaqaynaynaa madaxweynuhuna intaa 24 hours wuxuu ka hadlayaa cidda hay-adaha ku dhiirigeliyaa annagana golaha wasiirada in biyuhu ay noqdaan waxa ugu mudan qarankan iid maxamed xasan kalsan tv hargeysa maamulka magaalada marka ayaa xariga ka jaray leerarka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyay deegaanka ceel jaale maxamed axmed yuulka ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya cabdillaahi waafo guddoomiyaha muddada yar haya xilka maamulka sare ee magaalada marka ayaa sameeyey horumar la taaban karo tan iyo muddadii la magacaabay magaalada oo kale xirneed ayuu isku furay isagoona ilbaabada u balaqay adeegyadii bulshada oo ugu horeeyo cisbitaalka guud ee magaaladaasi intaasi kuma ekaanina wuxuu sidoo kale u dhaadhacay dadka ku xeeran magaalada ee degan tuulooyinka isagoona habeenkii xalayto wafdi uu horkacayay ay gaareen tuulada ceel jaale oo kaabiga ku haysa magaaladaasi bulshada qaybaheeda kala duwan ee tuulada ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyey guddoomiyaha iyo maamulkiisa ujeedka tegista tuuladaasi ee guddoomiye waafo ayaa ahayd sidii uu xariga uga jari lahaa mashruuca leerarka cadceedda ku shaqeeya oo badi wadooyinka tuuladaasi laga hirgeliyey ugu horeyntii guddoomiyaha tuulada ceel jaale sheekh yuusuf ayaa kelmado soo dhaweyn ah ka jeediyey madasha xarig jarka waxaan ku soo dhaweynaa tuulada ceel jaale guddoomiyaha degmada marka iyo ku-xigeenkiisa guddoomiyaha arrimaha guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waxaan leenahay ku soo dhowaada tuulada ceel jaale iyo dhallinyaradeeda waayeeladeeda duqowdeeda hooyooyinkeeda waxaan leenahay ku soo dhowaada tuuladiinii ku soo dhowaada guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada marka ayaa ku ammaanay shacabka tuuladaasi inay iyagu kasbadeen in loo iftiimiyo tuuladooda awa waxaa nasiib wanaag leh oo fursad leh oo ammaan mudan meeshaan caawa tuulada ceel jaale aan taagannahay waxaan noo leedahay muhiimad oo aada weyn ayay noo leedahay war badan ma gelayo waqti oo gaaban awgeed waxaan rabaa inaan u sheego dadka bulshada waxyaabaha horumarka oo nala sameeyey waad u jeedeen caawa caruurtiinnii iyo waayeelkiinnii waxay dhex socdaan jidkii laamigii xaafadii marka horumarkan waa dadaal idinkaad muujiseen ammaan idinkaad muujiseen iyo horumar dheeraadood idinkaad isgaarsiiyeen way maahane mid annaga idin gaarsiinna maahan
وقدام بنتي قدوم ياها مجال هذا مركا مدن عبد الله علي أحمد وافو أي حركة كجري ليرك عسى عد عيدا كوشة غيّة وبلشدة باهو ينايو قبل استجوان بلن قادة إن أنا يكون كان دونين كلية تولا داسي أي سيو ودي دونان افتيمين تديجان كا كان عصدا الشعب كا إن إلا بذا قعمت كوب صدان أمن جاي هايستان حان مرتي ونمت هر مرك تولا عال جال أي جارتي إن أن صوبن دقنا أما الدون كتوزن أما دولة داين وحي نوقة بطي إن أن صوبن دقنا أيان ونمد وحد جدان ماشا سيتو عد عادك كشيدان أما ماركتي ليرر كشيدان وتولد عيل جالي متيستاي إلى شن يصدن بالو أيال الشيدان ساعد هاد اللجوغو إن شاء الله كووكل وكسيب بدن إن لغو درايان هجينينا sidoo kale waxaan u soconaa tuulada Ceeljaale kuma oka doono horumarka waxaan gaarsiin doonaa tuulooyinka ku xeeran sidii Shalambood oo kale ilaa iyo Buufo meel badan ayaan gaarsiin doonaa hadii Ilaahay yiraahdo sidoo kale hadii Alle naftana uu gaarsiyo habeenida soo socda ama waqtiyada dhow soo socda waxa laga bilaabi doonaa leerarkaas ceedka oo la shidaayo magaalada marka hadii Ilaahay yiraahdo ayadoo wada ifeeso saacadaha dhow ama waqtiyada dhow oo noo foodno soo haaya inaan gaarsi doon aan gaari doon ayaan maaragtay filayna hadii Ilaahay yiraahdo insha Allah ta'ala hore u soconayna cidna ma u jooji doono hore u socoheyna dalku waa la ifinaya dalku waa la hormarinaya dawlad ba gadaal naga taagan dawlad ba maaragtay muxuu hay hormarku dalka ka shaqeynayso amniga dalka dawladda ka shaqeynayso inta dhiman anagayna kan haddi jiro amaanka haddi jiro labada gacmood aan ku qabsano aan dhuuqsano aan adkaysano maxamed axmed xasan maxamed yulka tv ga caalamiga kalsan magaalada muqdisho وكالسن تي في حرونتي سمك على موضوشو كسر وهذا حبيت يراها نيكو محمد هيري لسه سنة يقضي بدل كوسو كنت بدل انا وحكم من غندونا كوخا كوبادا عكتا مجلس سيتي يرانك يرانك سترلين وكوكو يرانك انجلش بريمير ليغا سنة يرانك كان هو نكسن انكستو يرتوي فربضا اي كولا ترتميين كابتن كوخا كوبادا عكتا ريال مدريد سيرجي راموس او شيغي ان اي كوخا كوبادا عكتا ريال مدريد سو حرق لدون تو يرانك لوكا مكعب ايدن هزد kulamo ka tirsan English Premier League oo xalay la ciyaaray kooxda Arsenal oo gool weyn markaas laga gaaray kulan kooxda kubada cagta Arsenal ay u baahneyd dhibic xataa inay ka qaadato garoonka kooxda Leicester ay ku ciyaarto iyo kooxda Manchester United iyo Chelsea oo isku kala dhacay ku soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan ugu horantii xidiga kooxda kubada cagta ee Manchester City xidiga lagu magacaabo Raheem Sterling ayaa ku guuleystay ciyaaranka ugu wanaagsan English Premier League ciyaartoy dhowr ayaa ku riil tartamayay xil ciyaareedkan inay ku guuleystaan waxana kamida ciyaaranka lagu magacaabo Mohamed Salah oo loo saadalinayo inuu tartan adag la gali karo ciyaaranka lagu magacaabo Raheem Sterling sidoo kale ciyaariyanka qadka dhexe ee daafac ugu ciyaara kooxda kubada cagta ee Liverpool ninka lagu magacaabo Van Dijk ayaa kamid ahaa ciyaartoyda laakiin intaas oo dhan waxa soo gabagabeeyay awoodda ciyaaranka xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska ee kooxda kubada cagta ee Manchester City Raheem Sterling ugu dambeyntina waxa loo magacaabay ciyaaranka ugu wanaagsan sanadka English Premier League xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubada cagta ee Manchester City ninka lagu magacaabo Raheem Sterling ayaa ku guuleystay ciyaaranka English Premier League inkastoo ay tartan adag kula jireen ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Ingiriiska ka ciyaara waxa kamid ah ciyaaranka lagu magacaabo Mohamed Salah iyo Van Dijk iyo sidoo kale Eden Hazard oo dhamaantood u qalmay inay ku guuleystaan xidiga ugu wanaagsan English Premier League ninka lagu magacaabo Sterling ayaa dhaliyay 17 gool xil ciyaareedkan kooxda kubada cagta Manchester City inkastoo ciyaartoy fara badan ay ka gool badan yihiin oo ka mid yahay Sergio Kun Aguero iyo sidoo kale ciyaaranka lagu magacaabo Mohamed Salah oo 29 gool dhaliyay horyaalka waddanka Ingiriiska xidigan xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska ayaa sidoo kale caawiyay 10 gool xil ciyaareedkan waana mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee kooxdaana haysato 63 iyo ka wanaagsan yahay dhamaan xidigaha ka ciyaara weerarka ee kooxda kubada cagta ee Manchester City kaas oo fursado fara badan u abuuray ciyaartoy fara badan oo markaas la filayay inay ku guuleysan karaan ninka lagu magacaabo Van Dijk ayaa tilmaamay inuu u qalmo ciyaar kan madama uu kamid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qarankaasi 42 jirkan ayaa wacdar ka dhigay kooxda Etihad Stadium ka ciyaarta waxaana ku galsoon dhamaan taageerayaasha kooxda kubada cagta ee Manchester City inkastoo fursad wanaagsan uu noqday ciyaarkan goolaha muhiimka ee gaarisay kooxda Manchester City kaptanka kooxda kubada cagta ee Real Madrid iyo xulka qaranka ee waddanka Spain Sergio Ramos ayaa carabka ku dhuftay
كوحدة كوبادة عاكت ريال مدريد إني أولو دهاي إني لسو ركت حيدة قلقو مكا عابيدا نازد ويلكا قرنكا ودنكا بلجيمكا وقع يارا كوحدة كوبادة عاكت إجلس يواركا هيا للاحرين يايين وكوحدة كوبيرو سيسر دياريتك دنبا ووسو مغيو قلقنكا سانتيغا برنبو إي ريال مدريد يكوع يارتو tagreysha kooxda kubada cagta ee Real Madrid ayaa markaasii waxay doonayaan ciyaartoy farabadan lagu soo kordhiyo waxana kamid ah ciiranka lagu magacaabo Philippe Coutinho Barcelona ka tirsan iyo sidoo kale ciiranka Neymar Mbappe iyo waliba Eden Hazard iyo Sadio Mane oo dhamaantood laga doonayo garoonka Camp Nou ee kooxda kubada cagta ee Real Madrid ay ku ciyaarto Sergi Ramos kaptanka kooxda kubada cagta ee Real Madrid iyo xulka qaranka ee wadanka Spain ayaa arabka ku dhuftay kooxda kubada cagta Real Madrid inay u dhawdahay xidiga Chelsea oo ciyaaray Eden Hazard majalada Marca ee wadanka Spain ayaa lagu soo daabacay in kaptanka kooxda kubada cagta Real Madrid uu sheegay in garoonka kooxda kubada cagta ee Los Blancos kala geeyay doona in Eden Hazard xil ciyaareedka dambe ciyaaranka xulka qaranka ee wadanka Belgium Eden Hazard ayaa kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee suuqa kala iibsiga laga doonayo Sergi Ramos ayaa saaxiib dhow la ah xidiga xulka qaranka ee wadanka Belgium ayagoo waqti kasta markaas ay ku riyooday inay hal meel ka wada ciyaaraan taageerayaasha kooxda kubada cagta ee Real Madrid iyo dhamaan taageerayaasha horealka wadanka Spain ayaa ku faraxsan ciyaareenkan inuu ku soo biiro tababaraha kooxda kubada cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa aad u taageera ciyaaranka qaranka wadanka Belgiumka sidoo kale ciyaareenkan ayaa ku qanacsan in lafsad ahaantiisa uu ku soo biiro garoonka Santiago Bernabeu heshiiska kooxda kubada cagta ee Chelsea uu kula jiro ciyaareenkan ayaa dhici doona sanad ciyaareedkan kooxda kubada cagta ee Chelsea ayaa sidoo kale ku qasbanaan doonta hadii heshiis cusub uu iyo way ciyaarankan inay ka iibiso kooxda Real Madrid wadambeyntii kulan ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa la ciyaaray kooxda kubada cagta ee Arsenal ayaa gool darro dusha loo saaray macallinka kooxda kubada cagta ee Arsenal ayaa kulankan u baahnaa gool weyn inuu gaaro laakiin kooxda kubada cagta ee Leicester City ayaa 3-0 uga badisay inkastoo mid ka mid ah daafacyada ugu muhiimsan ee kooxda Arsenal oo kulankaasi garoonka laga saaray kaptanka kooxda kubada cagta ee Arsenal ayaa ka hadlay ciyaarta markii soo gabagabowday asigoo rajo wanaagsan ka muujiyay wali Arsenal inay jaanis soo haysato inay markaasi ka guuleysan karto kooxaha markaasi kula tartamaya kaalmaha 3-aad iyo 4-aad waana kooxda kubada cagta ee Chelsea iyo kooxda kubada cagta ee Manchester United sidoo kale kooxda kubada cagta ee Burnley iyo Manchester City ayaa kulan wada ciyaaray inkastoo kooxda kubada cagta ee Manchester City gool dirqi ay ka gaartay Burnley haddana rekordka kooxda kubada cagta ee Manchester City waxay mar kale ku guuleysatay inay horkacdo horyaalka wadanka Ingiriiska kulankii todobaadkan la wada sugayna wuxuu ahaa kulanka kooxda kubada cagta ee Chelsea iyo waliba Manchester United dhexmarayayo kaas oo ka dhacay garoonka kooxda kubada cagta ee Manchester ee Old Trafford taageerayaal badan ayaa ka soo qayb galay kulankan kuwaas oo labadoodaba u baahnaayeen dhibic qura haday koox walba ay heli karto kooxda kubada cagta ee Manchester United ayaa goolka ugu horeeyay ciyaarta ka dhalisay ugu dambeyntiina Chelsea ayaa barbareysay ciyaartoyda kooxda kubada cagta ee Manchester United oo ka mid yahay David De Gea ayaa kulankaasi aanan kala kulmay taageerayaasha iyo sidoo kale macallinka kooxda kubada cagta ee Manchester United asigoo aan qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigin xidiga lagu magacaabo Romelu Lukaku iyo David De Gea oo labadoodaba ka caraysan inay sii joogaan garoonka kooxda kubada cagta ee Manchester United ayaa kulankan lagu soo bilaabay inkastoo ciyaar wanaagsan ay soo bandhigin gudahantaas aan ku soo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha anigu Maxamed Dahir ayaa idinla socodsiinayay dhanka farsamadana Abbas ayaa gacan iga siinaya nabadgelyo waataa daawadayaal walu waxa daawanaysan warka Kalsan TV wuxuuna si toos ah idinkaga iimaanayaa xarunta TV gu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaasii waxa ay ahaayeen wararka gudaha akhbaaraadka dibadana waxa kamida qaraabada ninkii looga shakiisanaa weeraradii Sri Lanka oo la leeyay aabaha dhalay ninka lagu eedeeyay inuu maleegay weeraradii bambooyinka loo adeegsaday ee axaddii ka dhacay Sri Lanka Saharan Hashim ayaa laamaha amaanku dileen jimcihii sida uu boolisku sheegay Saharan Hashim oo isku qarxiyay hotel ku yaala Colombo ayaa aasaasay koox lagu magacaabo NTG oo hadda la mamnuucay booliska ayaa howlgalka fuliyay xaruntii ugu weyneed ee kooxdaasi oo ku taala dhanka bari ee dalkaasi madaxweynaha Sri Lanka ayaa ku dhawaaqay in la mamnuucay in wajiga la qarsado arintaas oo loola jeedo in dhashareerka dumarka muslimka ah arintaas ayaana daba socota weerarada dhacay weerarka ayaa lagu bartilmaameedsanayay kaniisado iyo hoteelo waxaana lagu dilay ugu yaraan 250 ruux axaddii waxaa la baajiyay in kaniisadaha Sri Lanka cibaado loo aado balse dadka caasimadda ku nool ayaa isku urursaday banaanka kaniisada oo aad ugu burburtay weerarka waataa daawadayaal gudahan bintasi waxaa inooga dhan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray
ood ka daawanaysan shashada Kalsan TV wuxuu soo toos idin kaga imaanayay xarunta TV gu ku leeyahay magaalada Muqdisho aan daayirada la socodsiinayay intaan ku kulmeyno warkan warka xiga waxaan u kaga tageyna sida iyo nabadgelyo. كان آدميجا جوجا قفك الساكر بدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكوا كلامان هدي آت كلو لعتو هلا بودن كشة كارين تا ذك قادو دتكوا كلامان وحي كلون أكسن قربا كهانا يه هك سو من دقيست دتكوا كلامان أنت سوا كفتن وانة مركن كسر دواد حبنتي كلامان أريادة مين مغشين وران مغلي وران مغلو ور كلان كتبه مغلو حتى نمت كلان كتبه مغلو كوك كلان كتبه مغلو حتى نمت كلان حتى نمغلي يومت كلان مغلايا وحان مغلايا ميلا مغشارو وحيينو حيينا وريالة كلمان ما ولا شوكتين ما اسمغ الليسان ورار كان داها يرئيس الوسارة غير راحلك اسكع السيلية ما مغشين ورور كاس لانكيشاق ما دافتو اريادة ورور كوالا يريوا مغلنا يحادو مغشين مياد نقو هيساتين اذن كما هيسان اياش شاقي ورئيس الوسارة غير حلك اسكع ما عزيلية أريانا هو الله بلما وهذا هو الله بلما بلنتم مهم مهما إن يكون ما تطبيع الله هذا وروزير خديجة واحد تري اللي بحلب معها ورنمياو لقدين يوني أفكين مصدق يان كودة ورشرا بأكارو إيمان ورنمياو ورك الشيء جينز الوزارة خير تعزيليو وبين أنصلي راد لين وحنا ورك أسوى ذا معارض حلدونا مدحبين فرماجر الوزارة خيرنا سيدي أي مركي وربلا قادم با وقت قدو يا ميسان ايان ورور ميسان مدحوين فرماجو يا مدحويني هوري شيخ شريف شيخ احمد ايا كلن دهر او ساعد قاطي يا شيخ وحين كود حلين حالات السياسيه ايه دلك ور ادر نيكا اربعه وانا ربا سلاسدو سيحيد هيتايه ما هايد الهيري ور قول نو نين اعتراف راديسا واقلقل بدنيه ور وحا ليري علمي يا اغلى لغو هانتا حاجدي علوسي عدود يا حناق نولشوا سي عبوريانه عسي ايه وناك ايه دو عاد اللي مدي دي عريري قبا وانو عشقي وكا عطب دي واروحا قابسان عشقي كودغات راي افكار لغا ما دوري ارنما يهو نن كانو عد معانا الهو ان لغو قعونين وارنما يهو انت دولك قودة قرنك وراغدو اسكسو دبساري ايه انتان شلا وراغد بو زوزاري ما انتان متكلو زوزاري او حقي او صعدان واروحا ايه دحقلين وراغد دي حرا انت دولك maamulka gobolka Banaadir buu aqoonadii maaliyadda uga xiray mid kalena qaadista anshuurta gobolka Banaadir buu ku hakiyay war godhoobaad godaasan dheer ay too laaray hoobus anshuurti reebi xantadu suuraa inta aan taale war heen dhaaya dawladdu waa anshuur ku noole maxaa loo hayiraya anshuuraha aryaanaha oo dhacmeeyay u kala koreeyana loo kala qaadaa haa la yiri waa la xisaabtamaya xisaab la'aan anshuur lama qaadi karo war war ma heesare taliyaha booliska wuxuu magacaabay sideed iyo toban sarkaal oo xaq amaan kale shaqeynaya wasaaradaha dalka war booliska warka ma haysiida taliyaha waxay tiri waxaan soo qabanay dad badan oo shabaab loo shaqsin yahay warnimada waxa la yiri dadku nabad inuu daaimi iyo guul ma diidana fikirkaas loo kala duwan la iska daaxilin qof baddo u gaara jiray shay dabeeciya mid walbana wuxuu damacsan yahay buu dirqinaya war wal ma ooshiidina maxkamada ciidamada galabka sida lan askari ah tok hor lan rayid adili ya dilto goshku kunti war mashruutaat suuratul maida u cuskaday war war ma haysan shirki dawladda islaamka ee muqdisho maanta ka furmay waxa looga hadlayaa arrimaha xaq jirka waxaan la yiri qofkii uu horeeyay Soomaaliya isqarxiye 2006 warnimayo waxa la yiri waligaayba geelku ma daran ariga mooyaan waxa raha ninkii naga dhunsho laayaa tahay intaas aan ku soo koobayaa yaana si badin warnimayo may leeray qila wagaala wadan badan intaas ka gaabiyay warkay ma badan war waxaan maqla jiray ninkii saacadaha saciis idii u dhalaayo xalay askari hurdaayo ayaa la dilay qorin laga qaatay warnimayo qalimow gaari shabaab baare askari saara ayaa shabaab
ku toogtay kadibna shabaab badan ayaa ku soo xoomo askarigii toogteen ayaguna warnimay oo sheegan idin haya waxa la yiraahday naag cadaan oo unsuri ah ayaa wax yarada raacday nin madaw ah ninkii madaw ah ayo yara mashquulay ba moos uu meel u tay waxa ka cunay daanyeerki naagti buu weydiiyey wuxuu ku yiri mooskayga away wuxuu ku tiray walaalka ba cunay naagti ba idin mashquulshay daanyeerki buu dilay markaa ba wuxuu tiri yaa dilay daanyeerka markaas buu wuxuu ku yiraahday walaal is dilay sadex galin warnimay waxa la yiri waxyaabo badan baa laga heshiiyey beeli walow weyn ku dagaalamay waa la heshiisiiyey gudlaana imtixaankii wasaaradda waxbarashada waa aqbashay waxaana heshiisiiyey la yiri sanatarra ka socda aqalka sare marka waxa isweydiin mudan sanatarradaasu labada gole baarlamaanka ma heshiisiiyeen warma walow weyn baa noo heshiisay waryaaya saad u joogtaan baad muran u baxdaane nagu kala kaxay meesha war anagu habi baa naydu kuskuto waxoon iyo nagu kala kaxay meesha war adigu waa naga wardagi maaya qahooti weeye ورا يا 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 ورا ي